وانتي السياي سند ولي بوديو كو غاز كيس سوت هاجي كو كويس بدلي عندما ما فر بدن او ميليتري يا بوليس يا عيد والبلا بار انا صوت دول دغاي هورتا نينكا اوديغا ايه ودكاي نالا جوغا ee diinta caay horta waxa la ilaahay u toobad keeno sabab aan diinta ku caay iyo ila qofku intu xaflad tago diiska ma caay waxaad ogtiin hadii taangi iyo askari iyo xabsi iyo ciidan cid lagu haynayo dawladdi tigreeg halka fadhiday weynay ee taangiyada badan lahayd maalin cad bay dad soo baxeen kun sanadood la doonsan inaga ma leena doonsaday waxaanu haynaa cadayn goobti waxaan arkayaa in ay jabhadii meesha nagu sugeysay iyo arabiyu iyo ciidamo fara badan meesha nagu sugeeyeen taas baa meesha taalla sabiixow ma tihid maalintii saraakiishii snm aad ahayd madaxweynaad maanta noqotay wixii aad ka dagaalamayseen eed lahaydeen aqaladaa la noogu soo dhacaa idinka xukuumad idinka ayaa maanta ilaa maalintii dowladdii maxamed axmed maxamed siiraaliyo ilaa maanta dad baa la taargetgareeya dad baa qaladood loogu dhaca how in jaami qaybsi la'aan aanay doolasho ka qabsoonayn gobollada galbeedka jamhuuriyadda soomaaliya anigu markaan ka daba kacayna jawaabtaydu waxay noqotay mar haddii doorashadii lasoo qaaday saami qaybsi iyo iminka xili lagu daalo ma joogno saami qaybsigu ha dambeeyo laakiin meesha caalamkaan ka dacwoonaynaa jimcadda qurumaan ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa hay-adaha xuquuqal insaankan ka dacwoonaynaa oon leenahay soomaaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumaysto qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo horeysa u marin habaabiyaan laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen anigu ma muuqdo waa la rasaasiyey waxaasena waxay galaya maaha waxaan aaminsanahay ama israsaase ama cid rasaase war wixii magaalada gubay keen naga shaafi beeyaa la isu sheegay waxaan u sheegayaa dadka gobolka cudurku inuu inagu dhex jiro waayo wey ogtiin 11 baa laga qaaday sanba laga qaaday 11-6 baa laga helay waa 55% markaa bay noqonaysa wasiir soomaalilanna ah laakiinse waxaa ku dambeeya inaa caaqil noqda muddadii u dambaysa kolley gurigaa suuqaa kolley sababta oo ka dhacay dabkii laayay lama garanayo ciidankaas wuxuu rasaasiyey ciidankii dowladda buliiskii bay rasaas la dhaceen laba ninna waa dhaawaco buliisi nina wuu dhintay howlgalkaas uu socday wejigii sagaalaad ee gubisa jaad oo maanta nagoryaal